رحمة الله وبركاته وحسلامة يا دمان مسلمين تميل كستو إجوغان سومالي دا قارهان انتي أفكي قرانيسا وحاك الله هلكا كسلامة يا والاله قبوية جي وإل جروب كاس آد آن جعلها هاي والاله قدمان وسلامة يا قبوية تمال وات إبريك قوبينهين قبوية ودن وحاك الله كهد لي وحي هيد نينكي ما انتسو عيي محال لها قبوية أني I don't care wuxuu ahaa asaga waxba iga ma gelin aniga laakiin inuu af Soomaali ku hadlayo un baa arkay ana haafti inaa jawaab ka dhiibo because shucuur deeda aad ugu cusan dhii jirkiis lahay jididka kama qoslo ma fahantay waxa ku sheegay horta first hadalka aan ku bilaabay gabooy aniga gabooyahaas ahay aan sheegaysay wax raq jidan uma eki wax mindhicir geel cunana uma eki ma fahantay adiga ma dhaam mindhicir geel cunana waxa ku baraa qabtaay waxa meesha ninkii joog jiraa tahay ma dhaab waa dogtahay waxaadna u isticmaashay sidii madhibaank waxa u isticmaashay sidii ina caay tahay sidii naagaha waxay isku cayn jireen aw isticmaashay ma fahantay caayooyinka qaarna inay ku caytanta maba aheen ba gabar caynaysay iyo nin fanaana soomaaliland iyo soomaaliya ka hadlaysay caayda waxa keenay oo aad madhibaan u soo caytanta sidii baaster iyo istubir iyo wacal iyo sidii isku caynaya camal aa madhibaan ka soo dhigatay madhibaan caay maaha muse dhariyana caay maaha tumaalna caay maaha tumaal iyo madhibaan iyo gabooye wakii aad ku joogtay maxaa la dhahaa maraykanka ama yurba ku tagtiin aadhahaysa kana ahay kana ahay baasboorka aa ku qaadanaysay khamrada aa cabtid aa ku cabsaneed caawad lacagta aa ku heshay aa kusoo shaqaysatay ama lacagta ceerta aad kusoo qaadatay yurub waa taa madhibaanka aa ku qaadatay ma fahantay madhibaanka madaxiisa ku qaaday baasboor haddaa wadatid ama qaxooti haddaa taxda magaca aa ku tahay waxa waaye madhibaan ma fahantay ama gabooye whatever ama tumaal ma fahantay waxa kuu sheegayaa aad baad u khaldanad gabar baad caysay nin fanaanad caysay fanaan qaran baad caysay waxaad caysay fanaanad qaran waxaana tiri waxa waaye madhibaan war madhibaan hadday yihiin kaa sharaf badan kaana qiimo badan ma fahantay madhibaan waa qabiil soomaaliya hadaa tahayna soomaali u hallaysay soomaali u danaaninaysay soomaali ninka soomaaliga dhabtaa ma caytama qabiil lama yaqaana ma fahantay adiga isku xishood ilaahay waa kuu yiri qur-aankiisa ku yiri yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin shucuuba wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda allaahi atqaakum karaamana ma taqaanid cibaadana ma taqaanid ilaahay adiga maxaa la dhahaa dembi baa xaggiisa ka gashay ee kuu ilaahay u noqo ma fahantay ummadda ilaahayna dembi baad ka gashay waxaad ku hadlaysaa gabadha hala waxay waxaad ku hadlaysay wax naaga hata iskuma caayaan i think sidii naag dhalle ahaan jirta aad u caytamaysay sharmuute ahaan jirto ka ganacsan jirta jirkeeda u caytamaysay gabar islaameed oo soomaaliyeed oo fanaanad soomaaliyeed ah oo dadka dhan yaqaaniin oo waxay tahay la yaqaano baad caysay kanaa tahay kanaa tahay waxaad ku caysan wax laga yaqiiqsado biikiya caysay biikiya ahaaba caysade ma dhibaan wax lagu caytamaa bal ma dhibaan waaba qabiile ay ama dhibaan aniga ma dhibaan aniga kaana qur